السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دعوة إلى إذا لهنتي بمر البعض نجد دعوة نيسان كسر الوضع ورك تلفزيون كعالم جيس بي سي وإذا كجاي معني حرنت اللي حي تلفزيون كله هي ما جل هذا باص عصو قد بدأ وركع تي في جوا وين وحى كم ده مدحينا الصومالي حسن الشيخ محمود وكاد لا عقبها هي استدرالك أفريقيا أي صومالية كم تان madaxweyne ku xigeenka Puntland injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Haaji Umar Amey oo sharaxaad ka bixiyay dikiratooyin dhawaan uu soo saaray oo ka soo baxay xafiiskiisa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo sheegay in diwaangelinta laga bilaabo doono deegaanada xirnaa hay'adda culimada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland intaasii waxa ay daawadayaal qaar ka mid ah qodobada warka ugu weynaa goor dhow warkaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan hadduu la idmo hase ahaatee qadar yar oo xayisiisa